halkan maanta waxa shir jira ay ku qabanaya shaqaalaha idaacadda ciidamada qalabka sida dhamaantood waxaanay cabasho ka yihiin xuquuq la'aan haysata oo muddo 10 bilood ah taasi oo ay cabasho ka yihiin kadib markii ay waayeen wax xuquuqa ay ku lahaayeen qarankan waxa ay maanta u cadeynayaan madaxda ciidamada qalabka sida ugu horreeya taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed abaanduulaha wasiirka gaashaandhiga dhammaan madaxda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaare xasan cali khayre in ay shaqaalihii idaacadda ciidamada qalabka sida muddo intaas ay u soo dhabar adeegayeen wax xuquuq la'aana kadib markii ay dowladani dhalatay farmaajo 8 February waxaanu rajaynaynay ama aanu islahayn waxa heli doontaan cadaalad waxa heli doontaan xaqiini laakiin waxa ilaa inta ay muddo xukuumadda jirta cadayd inaan wax xuquuq ah haba yaraatay aan la soo gaarsiin xukuumadda inta uu hoggaaminayo farmaajo shaqaalaha idaacadda ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin maamul iyo nidaam waxa gaasimo u ah cabdullaahi iimaan iyo iyadoo ay jiraan madax ka hooseysa shaqaalaha idaacadda ciidamada qalabka sida oo halkan wada fadhiya waxa fadhiya carfaad axmed uuna jaago cabdikhadir maxamed macalin kalgacal cabdiwaxid axmed geedi cabdiraxmaan maxamed yareen cabdiraxmaan gacan anoo maxamed cabdillaahi cabdiraxmaana maxamed muuse abwaandhi rane canab cumar maxamed kulmiye cabdiqaadir ciise cali dhammaan maxamed safriye dhammaan way dhan yihiin waxa ay cabasho ka yihiin xuquuq la'aan haysataa haddaba waxaan u jeedinaynaa madaxda ciidamada qalabka sida in xuquuqdii ay lahaayeen shaqaalahaas xuquuqdooda la siiyo waxaan la xiriirnay taliyaha xafiiska taliyaha ciidanka xoogga nin liyaada sakriye oo xogeyn khaasa u ah taliyaha ayaa waxa uu yidhi waan idiin ballaminayaa muddo bil ah waxaanu ka daba wareegaynay sidii aan islayn waxba warbaahintaha ka hadlinaye xuquuqdiina si kale ku raadsada kadib markaan la hadalnaba shalay geli kadib waxaan ugu dhahay aniga weliba khaasatan ugu dhahay maxamedow waan idii ilaabay ama waan idii hilmaamay saaxiibow niman dhallinyara baan nahaan ku nidhi oo u godoboobay qaranka oo aan xaafadoodii hooyan karin oo aan tegi karin guryihii hooyankoodii iyo xaafadoodii oo dulsaar isku ah oo amnigoodii hal isku jiro haddana aan wax xuquuq qaadan kadib sakriye saakadan waxuu nagu balamiyey madaxtooyada waanu soo galnay si aan ku soo galnaba markaan nimu xuri imikaan baxaynayo marka lahayno ahaato taliyuhu shirbuu gelaya waanu gaadhsiinay xafiiska wasiir gaashaandhiga waanu gaadhsiinay waynu suurtogeli weyday iska daba wareeg iyo adigu isbaarooyin fara badan u yaalla waxaan ku codsanayna madaxda ciidamada qalabka sida annagu cidna duulaan kuma nihin laakiin xaqii iyo xuquuqdii aan qaranka ka lahayn in la siiyo ta kale waxa dheer handidaa ay sameynayaan mas-uuliyiintu weliba agaasimaha idaacadda ciidamadu sida ay shaqaaluhu wada sheegayeen isagoo soo wacay qaar ka mid a waxaana uu yidhi haddii ay idin ka hadashaan warbaahinta ama xaqiina raadisaan maxkamad baa laydin saarayaa shaqadaa laydinka burnayaa waxay ahaayeen wariyaal ka shaqaysta magaalada muqdisho waxaa lagu soo xareeyey ciidamada qalabka sida idaacadda u shaqaynaysaan ballanqaadiyo ilaa iyo maalintii la furay idaacaddan ilaa iyo maanta lama tiri koobi kara horta inta bilo maqan laakiin inta farmaajo iminka yimi wixii horeba daad ha qaado laakiin wixii dambe iminka waxba kama hayno ta kale waxaa la sheegaya xukuumaddu sheegaysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladduna inay mushaharkii bixiyeen shaqaalaha dowladda war mushaharkii yaan la siiyay annagu meel shaqaalaha dowladda ka tirsanayn ta kale mid kale timi oo ah in shaqaalihii idaacadda ciidamada qalabka sida aanay meel ay ka duwan gashayeen la garanayn idaacadda ciidamadu waxay u shaqaysaa afarta ciidan ee qalabka sida taliyaha ciidanka xoogga oo sababteeda lahaa indha qarshe oo idaacaddan iyo dowladda ra-iisul wasaare cabdiweli ayaa la furay waxaa la yidhi gunaa laydin siinayaa waxaan ka midnahay shaqaalihii idaacadda lagu furay gunadii lana siinayey ee taliyaha ciidanka xoogga soo baxaysay ayaa lahin iska daad ciidamada kaleo guno laga hele maa ciidan kale waa $200 la bixinayey ayaan lahaynba iyadoo idaacaddii shidan oo shaqaynaysa haddaba waxaanu hadalka ku soo gabagabinaynaa aana ku hadlaya afka idaacadda ciidamada qalabka shaqaalaheeda oo ay wada garab fadhiyaan oon isla qabno in aanu cabasho ka nahay waxaanu urdoonaynaa xuquuqdii iyo xaqii aan lahayn in la siiyo haddaba taliye mudane madaxweyne prime minister iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhiga oo ah ciddaanu hadda hoos tagno ee aanu ku magacaabanahay annagoon maalina mid la kulmin taasina ay sababayso lana garanayo cidda awoodda u leh inay nala horgeyso waxaanu ka codsanaynaa madaxda ciidamada qalabka sida in
nana si xaq iyo xuquuqdi aan lahayn waa bil rabaan baa soo galeysa waa la garan kara nin dhalinyaro ah oo aan guriga hooyadii joogin oo qaranka u gadoobay qaraga qaar websaydaha lagu soo qoray ay shabaab ay ku sheegayaan leeyin murtadiin waa la idin leenaya ciid xitaas kama fadhi karaan wax ay ku difaacaan ma haystaan wax ay galaan ma hayaan shaambadina waa ku dhacday haddaba haddaad damacaddiin aan leeyahay niyo shaqaalaha idaacadda ciidamada qabsa wax looma hayo ee taa qalanqala ka baxa ma barta mara waa war kale si deg deg ah waa in loogu soo jawaabaa cabashadayada aanu qabno siiba dadka ay khusayso shaqadayadan aanu hayno ilaa haatanna shaqadii waa socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.